gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka wadani oo maanta qaar ka mid a warfidyeenka kula hadlaya gudaha magaalada boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka mahad celiyey dhammaan baacid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka wadani, isagoona hambalyo u diray dhammaan baacid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabistiisa. Sidoo kalena waxa uu hambalyo iyo fariimooyin kala duwan u diray dhammaan saraakiishii kala duwaneyd ee kula loolamaysay tartanka gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka wadani. waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay: rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam maxamed, halkani waxaan uga mahadnaqayaa maanta, mahadnaq baan ka jeedinayaa. mahadnaqaasoo ah saaxiibadeedii ay tartanku naga dhex dhacay ayaan u tartannay kursiga koowaad. saaxiibadeydii baan garanaysaa maxayd ay taageeray ee igu soo dhaweeyey ama taageerada weyn ii fudiyey inaan maxayd ay kursigaa doonto. saaxiibadaydii ma garanaysaa maxayd ay xisbiga madaxdiisii ay magacabay. bulshadii kala duwan ee joogtaan ku dhaqan waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa ee taageerada lixaad kale ii muujisay, waxaan mahad weyn oo ballaaran ayaan halkan uga mahadnaqayaa. waxaana leeyahay magaciinu ha jiro. dhanka kalena waxa uu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku hambalyeeyey hantida dowladda ay ka mamnuucday in lagu galo ololaha doorashooyinka madaxtooyada. ta kale aan dirayo in halkan maxaydi message ka diray waxa weeyaan maxaydi madaxweynaha maxaydi waddanka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo barwiise amni jidda Mareeb Xaaji Dabe aad baan ugu mahadnaqayaa mowqifka wanaagsan ee ka istaageen doorashada ka dhacaysa waqtiga gaaban ee nagu soo socda, halkay kiis mowqifka istaageen iyo awaamiirta ay ka soo saareen in lagu dhaqmo lana maxaydi lana dhaqangeliyo. sharcigu waa hugaan xidhannah, sharcigu waa huga aynu xidhannah. hugaas haddii aad maxaydi iska tuurto dee adoo qaawan idina saa kuu soo eega mayso, laakiin sida dadku wuxuu ku dayaya markaad huga xidhanta. haddaba shuruucdu waa hugaan xidhanna. marka waxaan leeyahay xukuumadda ka dhisan maxaydi xisbiga kuniya ama maxaydi xisbiga maahayna xukuumadda dhisan ee ku ololeynaysa hantida dowladda, baabuurta dowladda, maxay ahayd xilka dowladda, xilka laftigiisa waxwatee inay ka waatoogaan. si kastaba haatee guddoomiye Abibakar ayaa waxa uu nidar ku maray in guud ahaanba taageeradii xisbiga mucaaridka wadani uu ku lahaa guud ahaanba gobolka Awdal uu sideesii hore ku soo celin doono. waa Cabdillaahi Daahir, waa STV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.